qaar kamida masuuliyiinta koonfur afrika ayaa falkaasi ku tilmaamay dambi iyagoo ka gaabsaday inay ugu yeedhaan weeraro shisheeye nacayba balse dowladda nigeria uu ku doodaysay in la beegsaday ganacsiyo muwaadiniinteeda ay ku leeyihiin johannesburg ayaa u yeedhay safiirka koonfur afrika dalkeeda u jooga dowladda koonfur afrika ma ururisay xogta weerarada ama hanjabaadaha ka dhanka dadyowga shisheeye ee dalkeeda ku nool hase yeeshee xarunta african center for migration society ayaa tan iyo sanadkii 1994 waxay isha ku haysay weerarada noocaasi ah ee ka dhacay guud ahaan koonfur afrik waxay xaruntaasi xogta ka heshaa warbaahinta dibbanayaasha goob joogayaasha iyo dadka u ololeeya ka hortagga weeraradaasi ee c m s ayaa sheegtay in weerarada shisheeye nacaybkii ahay ay meeshii ugu sareysay ay gaadheen sannadihii 2008 ilaa 2015 weeraro marqura ka bilowday guud ahaan koonfur afrika ayaa sannadkii 2008 waxaa lala beegsaday muhaajiriinta iyo qaxoontiga waxaana la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 60 qof halka barakacana uu gaadhay kumanaan kale sannadkii 2015 weeraro shisheeye nacayb oo inta badan ka dhacay magaalooyinka durban iyo johannesburg ayaa horseeday in dowladda ay howlgeliso militarigeeda si loo joojiyo rabshadahaasi bishii maars ee sannadkan ayaa dowladda waxa ay bilowday olole shacabka lagu wacyigelinayo isla markaana lagu wanaajinayo adeegyada ay helaan dhimanayaasha xuquuqa ururka xuquuqda aadamaha ayaa soo dhaweeyey tallaabadaasi balse waxa ay ugu baaqeen xukuumadda inay weerarada u aqoonsadaan kuwa salka ku haya nacaybka loo qabo shisheeyaha cabdirashiid maxamuud maxamed wararka star tv